gudahan ba dunida muslimka ayaa si weyn maanta looga ciiday munaasabada ciid ee fidrida kadib markii 30kii bishii Ramadaan la soo dhameystay waxana gudahan ba gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland ay shacabiga Soomaaliland u dareereen goobaha fagaarayaasha masaajidada kuwaas oo halkaasii ku soo tukaday salaadii ciid ee fidrida kadib markii takbiirtu ay isqabsatay masaajidada iyo fagaarayaashaasi kala duwan magaalada Hargeysa oo magaalada madax u ah Soomaaliland ayaa meelo kala duwan lagu tukaday madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan xukuumadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga oo wadani iyo qaybo kamid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku tukaday garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium waxana halkaasii ay culimadu ka jeediyeen wacdiyo kala duwan oo dhinaca diiniga iyaga oo ka codsaday shacabiga halkaasii salaada ku tukaday in ay isla saamaxaan isla markaana isku naxariistaan maadaama ay tahay maalmihii khayrka lahaa ee ciid fidrida madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici iyo gudoomiyaha xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro ayaa halkaasii dadweynihii salaada ku tukanayay ka hor intii aanay salaada tukana kala hadlay waxana ay ka warameen muhiimadda munaasabadan ciid al-fidridu ay leedahay kuwaasii oo dadweynaha uga waramay doorashooyinka inagu soo aadan isla markaana ka hadlay arrinta Falastiin ka taagan waqtigan xaadirka.